إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وعن كسوة إن كتابك حلية طالب العلم فصل كصدحات آداب الطالب مع الشيخ أيام كدحشرني، وعن سوء قارني مسألة دي أوقاهد لا يشيقوا أهل البدعة إن لقفوا قادوا لا يسكائل عليو طفك أؤاد أقعب صدا شرطه دا إلهينا كم مغنقرا. فان سوء قرني هوال كأويري وكان من السلف سلف كوحا كمطاها من قبل ينهى الرياب عن الصلاة إلا قدبت كذا خلف مقلال كودا وينهى وحو كل ريبي جري عن حكاية بدائهم بدعوين كودا إن لا الشيغو ساسي قفان ساسي داد أن وحوين بدعوه ديبا وركاين أدو إنات برطوكرة وارين قطرة دي بدعوه أيغو فافيان oo ayagu ay sheegan waxa lagu qasban yahay in markaas laga jawaabo la fidiyo oo bidcooyinkoodi inta markaas la cadeeyo jawaab saxna laga bixiyo. Laakiin midalan badan oqoonin ama se udurkaas aan qabin agtoodana laga sheen adu inaad bidcooyinkoodi u sheegto tirada qolada sidaas ay jirto saasayna qabta dadkana shubahadaas maba lagu soo aroorin albidac meesha ku faafiyana ma jiraan waa arin qatar ah adigu ha barin een shubooyinku waa qatar wayan haa waa reebi jiray bacdiga salafka kamida aan xikaayati bidaxin bidxooyinkooda in la sheego maxay ilaali anal quluuba qalbiyaalku daciifatu waa mid taag daran way shubaha shubooyinkuna khadaafatu waa mid bafid badan oo dadka way daftaan bidcadu qalbiguna sidaad moodayda maahan aad ayuu u rogrogmadaa qofkii oo shalay sunni ahaa maanta mubtadic noqon kara. Nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri fa'inna alqalba bayna usbu'ayni min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa yasha, qalbigu wuxuu ku sugan yahay laba farood oo faraha rabbi kamida dhexdood ilaahay siduu doono u gadgadiya. Xadiis kale nabigu wuxuu sheegay sallallahu alayhi wa sallam qalbigu inuu ka gadgadoon badan yahay dhariga ama digsiga wax lagu kariyo biyihiisu markay rogmanayaan sida ay u rogrogmadaan saas ka darana qalbigu isku bedbedelaa. Nabiga sidaas darteed sallallahu alayhi wasallam min akthari ducaahi waxaa ka mid ahayd yaa muqalliba alquluubi thabit qalbi calaa diinika, ilaaha quluubta gadgadiyow qalbigayga diinka aad raalliga ka tahay ku sug. Marka qofku waa inuusan aamin noqon, uusan islihin adiga bidco kama cabsayday, ma bidcoobaydid, ma baadiyoobaydid, hadduu isiraa waaba u dhammaatay qofkaas. Falaa yaamanu makra allahi ila alqawmu alkhaasiruun, waa inuu cabsi badan iyo walwal badan bidcada ka qaba oo uu siraada amaad inxiraafta amaad baadiyowda oo uu sujuudda rabbi ku baryaa in ilaahay qalbigiisa ku sugo diinka uu raalliga ka yahay uuna adeegsada alfaadda nabigu adeegsan jiray sallallahu calayhi wasallam yaa muqalliba alquluubi thabit qalbi calaa diinika. Shubooyinku aad ay u dafi ogyihiin dadka, marka waa inaadan dhagahaga u dhigin. Wa kaana sahal ibnu cabdillaah, sahal ibnu cabdillaahi atustariy wuxuu ahaa laa yaraa midaan aaminsanayn oo aan arkin ibaaxata alakli cunid in loo banneeyo min almaytati baqtiga xaggiisa wax laga cuno lilmubtadici qofka bidcoolaha cinda alidiraari daruurada agteeda. Qofka markaa naftiisa u cabsado daruura timaado ilaahay wuxuu u banneeyey qofkii muslimka ahaa inuu baqtiga cuno hadduu wax kale waayo. Wuxuu dhihi jiray sahal ibnu cabdillaahi atustari oo aimadii salafka ka mid ahaa qofka mubtadica arrintaas uma banaana, maxaa yeelay qur-aanka sidaasaa laga fahmaa wuyi liannahu mubtadicu baaqin waa mid oo gar daran liqowli illaahi tacaala u daliiluhu yidhi faman idurra qofkii loo dhibaato geliyo gayra baaqin mid ahlbaqiyaho gar daran kayrkiis xaalu yahay qofkii xalaal isagoo heli kara xaaraan aada waa ahlbaqi isagoo baaqi aan ahayn walaa caadin mid xadgudbaayana aan ahaynoo haddii uu wax kale waayey xaaraanta waa inuu nafta ka ceshadaa inuu iska dhergo ama ood kacdo shiisho maahan.
marka labada shardi ayaa loogu baneyay waxa raraco marka horato uusan baaqi ahayn oo asagoo xalaal heli karo uusan xaraan raadsan tan labaadna waxa la rabaa xaraanta qadar nafta uu ku ceshanayo ka badan inuusan ka cunin waxaa kaloo culimmadu baaqiga ku fasireen qofka imaamka muslimiinta ku fallaagooba mucaaradka oo ku kacsan asagoo meelahaas wareegaya hadday baahi nafta u qabato uma bannaano yirahdo waana ka xaraan maxaa yeelay waa baaqi oo imaamkii uu ku gardarsado ku baxay marka inuu gaajo iskaga dhinto hadda muslimiinta abadan ugu jirtee haddii la yidhahdo baktiga kuu bannaan baktigu cunaa waa ku xoogaabaa fidnadiiu sii wadee marka taasna way ku fasireen culummadu marka shiiqan laakiin isagu masaladan wuxuu yidhi mar haddii rabbi yidhi famaridurra qofkii loo dhibaato geliyo oo xaaraantii dhibbaahi u qabato ka maarmi waaya hayra baaqin mid gardaran hayrkiis xaalu yahay oo isagoo xalaal heli kara xaaraan mid aaday weeye midka baaqiga isagoo xalaal heli kara qofkii xaaraanta aaday qofkaas weeye baaqigu walaa caadin mid xadgudbaayo hayrkiis xaalu yahay baaq caadiguna waa xalaash waxa weyn xaaraanta intuu nafta ku ceshanayay ka badan qofka ka qaata falaa ifma wax dembi calay qofkaas korkiisa ma ahaanina ilaah yidhi al aaya iqra il aaya aayadda aqri fa huwa mubtadicu baaqin isagu waa baaqi ilaahayna baaqiga uma bannayn bibidcati bisalaabi bidcati bidcadiisa sababteedu baaqi ku yahay sheekh maxamed saalix cuthaymiin wuxuu waa tacliiqina masaladaas wuxuu leeyahay haddii bidcadiisu ay mukafiro tahay oo uu ku gaaloobay bidcada hadda waa sax taas war ma leh xalaal uma ahan qofkan mubtadic hadduu kaafir yahay xataa bidcada mukafiro kaleman waa inuu ku gaaloobay oo mawaanicdiina meesha ay ka maqnaatay shuruuddiina la helay markaas shaki ma leh inaan loo bannayhayn laakiin hadduusan gaaloobin oon gaalnimo lagu xukmin naftu mar hadday dhibaydo looma diidi karo looma diidi karo saasuu leeyay marka xoogaa in la kala qaado wa kaanuu selafku waxay ahaayeen yatruduunahum kuwa cayriya mubtadicada min majaalisi meelaha ay fadhiyaan ay wax ku akrinayaan way ka cayri jireen way ka cayri jireen meelaha ay fadhiyaan oo markii darsiga uu soo fadhiisto qofka mubtadica dee sunnada xoog badan ay lahayd markaas istaag ay dhihi jireen ama ardada ay dhihi jireen qabta bixiya jeegadanta la qabtaa la bixi jiray oo laga saari jiray xalaqada waana laga cayri jiray maxaa yeelay balaayuu qabaa balaayadaasuu ku beeraya ardada cudurkaas uu qabadsiinayaa marka waxaa laga maarmaan ah in la karantiilo oo bulshada laga cayriyo si uusan cudurka u qabadsiin uu qabo wa kaanuu salafku waxay ahaayeen yatruduunahum kuwa ka cayriya min majaalisi majaalistooda kamaa fii qisati limaam sida ku sugan qisadii imaamu maalik raximahullah maca man qofle jirkiisa sa'alahu maalik weydiiyey can kayfiyati listiwaa istiwaa kayfkiisa qaabka ilaahay carshiga uga sarreeyo qaabkaas ii sharax uu yidhi ninaa weydiiyey oo imaam maalik u yimid markaasuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa kayfa istawaa uu yidhi allaha raxmaanka wuxuu noo sheegay inuu carshigiisa ka sarreeyo imaam maalik ou qaabka iyo kayfka uu ila carshiga uga sarreeyo kayfkaas ii sheeg ayuu ku yidhi saasuu yidhi marka markaasuu su-aashii wuxuu uga jawaabay uu amray in la cayriyo wuxuu yidhi alistiwaa'u macluum kornoqoshada ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo waa masale la yaqaan salafka o dhan waa fasiri jireen mujaahid ibnu jabri ardayga cabdullahi ibn cabaasaa fasiray abulcaaliyaa fasiray labaduba matniga bukhaarigay ku yaaliin ibnu jariiraa fasiray dhammaantood culummada muslimiintu istiwaa waa fasiri jireen weligiisna lama arag qof yidhi lama fasiro ee waxay dhihi jireen macnihiisu wuxuu yahay calaa wartafaca calaa ilaah carshiguu ka sara maray irtafaca ilaahay carshiguu ka sara maray saasay u fasiri jireen marka istiwuhu waa macluum waa la yaqaanaa jaahil lagama ahan macnihiisu waa macno la garanaa alistiwaa'u macluum walkayfu majhuul laakiin qaabka ilaah carshiga uga sarreeyo waa shay laga jaahil yahay waxaa loola jeedaa makhluuqaa ka jaahil ah makhluuqu waa ka jaahil ma garanayaan allaha khaaliqaa keligiisa yaqaana kayfka iyo qaabka uu carshiga uga sarreeyo waa arrin ilaah la goonin noqday waa mutashaabih mutlaq ah kayfka waa mutashaabih oo mutlaq ah oo ilaah uu la goonin noqdoon cid kaleeto oo garanayda aysan jirin waal iimaanu bihi waajib
inuu ilaa arshiga ka sareeyo in la rumeyana waa waajib, waa waajib oo caqiidada muuminiinta ka mid tahay. Nabigaaba dadka ku imtixaan jiray saxiixul muslim kay ku taala, nabigu gabar loo keenay inay muuminata inay kaafira tahay si uu kala weydiyo, wuxuu ku yiri ayna Allah, Allah halkuu ku sugan yahay. Markaasay tiri fi samaa kor, markaasuu yiri waman ana anugu yaanahay, markaasay tiri rasuulullah, markaasuu yiri actiqaha fa innaha mu'mina xayla ashhadu an laa ilaaha illa allah wa anna muxamed rasuulullah, waa laga helay gabadhaas. ilaahayna keligiisa cibaadaha u qirantaho wax alla wixii dhulka yilay ee makhluuqa ahay la caabudi jiray inaysan caabudayna caddaatay, ee allah waaxid ka ah sarreeya ay caabudaydo nebi maxamedna ay rasuulnimo u qirantahay sallallahu calayhi wasalam. macnihii shahaadateynka laga helay, nabiguna markaas iimaan ayuu ku xugmiyey gabadha nuucaas ahayd. marka alistiwaau macluum walkayfu majhuul waalsu'aalu canhu bidca, kayfka in wax layska weydiiyana waa bidco. qaara waxay yidhahdeen waalsu'aalu canhu can alistiwaa, in la yidhaahdo ayna allah aa bidca, waana dalaal iyo baadi. sababto afar arrimood aana ku tusayda hadalkaas inuu baadi yahay. istiwaa in laysweydiiyo, kow shay la yaqaan weyu imaam malik alistiwaau macluum uy shay la yaqaan in laysweydiiya say baadi ku noqon karta iyo xaaraan iyo bidco. ilaa wuxuu ba yidhi alistiwaau macluum waa midda ugu horeyda. talabaadna wuxuu daba dhigay waalimaanu bihi waajib, inaad rumaydo istiwaahna waa waajib, shay waajib kugu ah. haddaadan culummada weydiin saad ku rumayna, ilaa shay waajib kugu ah waa inaad barato, kadibaad caqiiday karta. sow ma joodid. tan saddexaad, ninku wuxuu weydiiyey, ilaa ninku wuxuu weydiiyey way waxa uu inkira imaam malik, kayfa istawa uu weydiiyey, ma dhihin istiwaa iyo shay, ee wuxuu yihi kayfa istawa. tan afraad, qur-aankaaba lalay weydiiyey, qur-aankaaba dhahaabe uma istawaa cala alcarsh arraxmaanu fas'al bihi khabiira, waa maxay uma istawaa cala alcarsh, allah carshiguu ka sara maray, arraxmaanu waxa carshiga ka sara maray waa allaha raxmaanka, fas'al weydii bihi ay canhu raxmaanka xaggiisa, khabiiran yukhbiruka can sifaatii, waxaad weydiida khabiir mid ku ah oo sifaadiisa kaaga warrama. allahba weydiida waxay tahay lama yaqaan, lama weydiiyo soolayaab male. tan shanaad, nabigaa weydiiyey ayna allah, allah halkuu jira. marka waa dalaal in la yidhaha istiwaha waa mutashaabi, waa dalaal istiwaha mutashaabi qof inuu yidhaahdo lama weydiiyo waa dalaal, lama fasiro waa dalaal. selafkaa fasiri jiray, macnihiisay wada sharixi jireen, bukhaarigu ku yaallaa, ibnu jariirku ku yaallaa, kutubta selafka kitaab aan laga helin ma jiro istawihii oo la fasira. sowma jeedid ayu kitaab caqiida oo ku yaalla, sowma jeedid. laakiin waa maxay dalaalku? waa kayfka, waa kayfka, kayfka weeye. wa fiihi waxaa ku sugnaa bacda jawaabihi imaam malik jawaabkiisii ka gadaal jawaabkii almashhuuri la caanbixiyey, adunnuka waxaan kuu malaynaa saaxiba bidcatin, wa amara bihi, wa amara waa amray bihi ay biikhraajihi in la bixiyo, fa ukhrija waana la bixiyey, amaru ku bixiyey ha layga bixiyo xalqada ha layga saaro waana la bixiyey, wa amara wuu amray bihi ay biikhraaji in la bixiyo, fa ukhrija waana la bixiyey oo waa laga saaray. marka waa laga cayri jiray fadhiyaalka. wa akhbaaru salafi, salafka wararkooda mutakaafiratun, waa mid ku fara badan, fi nafrati cararidda min almubtadicati, mubtadicada laga cararo. wa akhbaaru salafi, salafka wararkooda mutakaafiratun, waa mid ku badan, fi nafrati cararidda min almubtadicati, dadka oo bidcoolayaalka laga cararo, in dadka bidcoolayaalka laga cararo, laga fogaado meelaha ay joogaan oo dhan laga fogaado. kutubta salafka iyo caqiidada salafku markay ka hadlayaan aad ayay ugu fara badan tahay, aad ayay ugu fara badan tahay, waana inta badan kutubtii salafka inta badan ee caqiidada weliba ka hadasha kama marna sida badan. kutubta caqiidada ka hadasho salafka inta badan masaladaas kama marna inay sheegaan. wa akhbaaru salafi mutakaafiratun fi nufrati, meeshaas nafra uu ku qoraayo waxaan rajaynaa nufra wey sawaab, nuuntoo la gudo nufra, nufra aa la rabaa idin qorantaha saasaa saxa si fi nufrati wey. min almubtadicati in laga cararo, iyo wahajrin in laga haajiro, maxaa looga haajirayaa? xadaran liajli alxadar,
دكتور عاشو من شر لقى دكتور جاي أو كو هجري جواحن الوالله هجري أو وقائي إيه أو قفكو دين تيس نفتيس أو إسكاجا إلارنا يو إنه انحرافه إيه ميت تعزيري إيه أو أيق اللي قلت تعزيري يو ميت كو وقائي جاه أو قفكو إنه نفتيس دين تيس كائل عشرة أو ورجس وتعين قف مبتدع مرن آمن هكنا هنا إسكو ديب قلب جاي نجا هنا هو ديب لكن ميت ك أو تعزيري جاه أو لو عقاب يو تاس مصلحة ده مفاسد ده أخذ دعوة نصور الشيخ أنا مثلا إنه ممكن إن شاء الله marka labada seen culimadu qaybiyaan labada halkaan ku wishaar wuxuu ku yiri hadaran misharri horta ko waa digtooni laga digtoon yahay qofku ka cabsanaayo waxa weyn fidnadood iyo shartood shartu waa bidcadooda misharri talabaadna waa tahjiiman hor istaagid lintishaari bidaahim bidcooyinkoodu inay faafaan la hor istaaga waa in la hor istaago la xaqad la galiyo waa in la xakiyo bidcadooda inay faafiyaan iyo wa kasran jabin linufusi nafyalko la jabiyo iyo wa kasran jabin linufusi nafyalko la jabiyo marka wax weyn la yiraa yaan la dhageysan hal laga qararo wax weyn laga ma qaada karo ilmi waxay noqayda moraalka baabacay moraalka dhimanaya ilaa uu marka dambe ku dhiiro way xataa bidcadiisa inuu sheego ah laakiin bilayra shiqa caalim weey fannigaasu aad ugu sii fiican yahay waxa weeyaan hal laga qaato dib male xoga masala uu kulli tawaabo jirtaa laakiin xoga taas laga indhalaabo dabka baabka kalwaad ugu fiican yahay muashiqa weyn khalas isla weynana gurura ku dhaca markaas isla yahay mufti taqaleena tahay markaas uu ku dhigana inuu bidcadii safaafiyo gado dadkuna waa ku kadsoomayaan oo waxayna waa kaasa cilmiga laga qaaday lacag fadhiyo laakiin marka dadka looga digo la salaanta aan laga qaadin la go'doomiyo moraalka baabaa markaas uu isgaabina marka waan faa'iido weyn wey cudurkii faafay waa la hakiy ha cudurka asaga dhan in la cirib gooyo in la hakiy labada waa maslaxo waana midda nabiga loo soo diray sallallahu alayhi wasallam sharta in la cirib gooyo la suuriyo ama la yareeyo ha nabiga intaas loo soo diray ha in masalixda la siyaadiyo ama inta jirtayna la ilaaliyo shartana waa in la cirib gooyo ama la yareeyo hadba midii la awoodo labadaas mid marka ko horta bidcada faafayda inay hakad gasho oo la joojiyo waa maslaxa weyn in asaga sida loo tacsiirayo marka dami uu ka baxana waa cirib goynti labada faa'iido marka in labadaba la gaaro la isku daya haddaan la wada gaari karina waa in intishaarka la joojiya tanaa sii khatarsan marka waa tahjiiman hor istaagid lintishaari bidaahin bidcooyinkooda faafideeda la hor istaago iyo waa kasran jabin linufusi nafyaalkooda la jabiyo xataa tadcufa key tadcufa si ay nafafyaalku uga daciifto can nashri lbidaci bidcooyinka la faafintooda waa muraal jabaya marka la go'doomiyo walianna mideeda kale walianna fii mucaasharati sunniyi sunniga la noolaashadiisa lilmubtadici uu la noolaado taskiyatana ku sugan low mubtadicay taskiya ugu sugan tahay ladal mubtadii qofka bilowga agtiisa iyo walcaamiyi qofka caamiga haddii qofkii sunniga ahaa mubtadica la saaxiibo iskala socdo dersiga ka dhegaysto qofka caamiga iyo qofka bilowga waxay leeyihiin waa caalim weyn waa qof aan bala qabin waa kuwa culimada ahli sunnahaba la socotaba waa ku kadsoomayeen marka waxay u tahay taskiya iyadoo la taskiyeeyay ka dhiganta dad la noolaado adoo taskiyeeyo yiri waa caalim diinkaa laga qaatay ka dhiganta dad la socoto salaamaydo la socoto darsigiisa dhegaysaydo marka khalaas waa taskiyo adoo taskiyeeyey marka diinka duntiisaad ka qayb qaadato wuxuu yihi shiiqu walcaamiyu caamiga mushtaq waxaa laga soo qaatay min alcama indhala'aanta fahuwa caamigu biyadi man qof gacantiisu ku sugan yahay yaquudu hogaaminaya haaliban sida badan sida badan marka qofka hogaaminaya gacanta iskaga jira haddaad marka adiga oo uu qof sunniya ku yiqiin oo uu wax kugu dayanayay uu ku arko adoo mubtadicadii ag fadhiya khalaas adaa u taskiyeeyey marka shabaqooduu ku dhacaya meeshaas uu yidhi walcaamiyu mushtaqun min alcama ishtiqaaqaas ishtiqaaq iska macnawiya inuu yahay mooye midkii luqawiga aha maaha sababtoo ah sawaabku wuxuu yahay walcaamiyu mansuubun ila alcaamati alladiina hum khilaafu alkhaasati sidaas weeye waa mansuub waxaa leedahay walcaamiyu mansuubun ila alcaamati caamo aloo nisbeeyey alladiina hum khilaafu alkhaasati
ee ka soo horjeeda khaasada dadka waxa loo qabiyaa caama iyo khaasa caama waa dadweynaha aa waa dadweynaha khaasana waa culumada waa culumada marka mansuuban ila caama alladina hum khilaful khaasa marka min al-umum ana laakin min al-amal lagama keenin umum iyo shumul laga keen aa umum iyo shumul laga keen marka een halkay marka jahliga uga jira umumka ee wuxuu uga jira dadweynaha hadii la yiraahdo caam iyo khaas la kala qaado culimadii laga saaray dadweynuhu cilmi uma badno aa dadweynuhu jahli u badan yihiin aa boqolkii mir xataa culimaa lagama helo dadkii mugta boqolkii mir hadii laga helo dadka dhan waa wada hagaagi lahayn bal kunkii mid lagama heli karo dadka kunkii mid culimaa lagama helo dadka haddii kunkii qofba culimo laga heli lahaa dadku waa wada islaaxi lahaa culimadu marka waa dad aad u yar soo ma jeedin waa dad aad u yar aa macnaha waaqican annagu ku noolnaan ka hadlay soo ma jeedin marka sida weligeedna culimo iyo marka lada caamo waxaa fara badnaa caamada caamada badneed dee annagu xaalkeenu iska badaa xaalka iska khatara weeye laakiin weligeed culimo iyo caamo caama badneed caama badneed marka sidaasa jahliga waa ku badan yahay caamada waa ku badan yahay ونرى وان أرقنا هو رشيق في كتب المصطلح كتبت مصطلح الحديث ك وآداب الطلب كتبت آداب الطلب ك وأحكام الجرح والتعديل كتبت كهرشة أحكام الجرح ك هي عدالة حكم انت وحن كأركينا الأخبار أخبارا كأركينا الأخبار ونرى في كتب المصطلح وآداب الطلب وأحكام الجرح والتعديل وحن كأركينا الأخبار أخبارا كأركينا في هذا أرنك كاد ليدا آه مفعول كي نرادو أو حان كو أركينا أخبار أو أرنك كاد ليدا أو أه البدع إنا وحلقا قادا أو لقفو قادو أخبار بضان أو كهاد ليدا أن كتب تاس كو أركينا وي كتب تاس أن كو أركينا فيا أيها الطالب أردقانو كن وإنات النقطة سلفيا كف سلفيا وإنات نقطة سلفيا هران أصو شرحني درسي لانا أدو ديراني marka maxaa loola jeedaa waxaa loola jeedaa kun calaa dariiqati saxaabati waataabiciin loolama jeedo koox urur ah oo salafiyiin la yiraa ka mid noqo loolama jeedo kooxdaas iyaga laftigooda waxa lalay salafiyiin noqdo ma tiidiin salafi noqo macnaheedu wuxuu yahay dariiqii saxaabada taabiciinta atbaacu taabiciin raac wey laakiin urur gaar ah oo dhisan oo nadaam gaara leh oo madax gaara leh oo waxa weeyaan istilaax gaara leh oo sidaas koox ku ah oo salafiyiin la yira kuwaas ma lagula jeedo lagugu yeeri maaye kuwaas iyo adiga dhammaan waxa lagu yeera inay salafiyiin noqotaan salafiyiin kuwaas maaha salafinimadu waa inaad raacdo dariiqadii salafka salafkana waxa ugu horreeya waa saxaabadii taabiciyaalkii atbaacu taabiciin quruunu lmufadala saddexdii qarni oo qayr ka badneed oo nabigu u markaati kacay saddexaas dariiqooda ku dhac wey فيا أيها الطالب أردغانو كن نقو سلفيا قف سلف كي لو نسبيين نقو سلفي قاسو على الجادة وضضا بحدرتن كي دكو سوغان شتك بحدرتن كيس شتك حقا صراطك مستقيم كا وينا تحرق وغسوغانتا ووسط بريح واحد كدك تورو المبتدعات المبتدعات كدك تورو أن يفتنوك أن يفتنوك إن يكون فتنيان كدك تورو فإنهم mubtadicadu yuwadifuuna waxay shaqo uga dhigayaan yuwadifuuna waxay uga shaqaysiinayaan liliqtinaasi ugaarashada waalmukhaatalati gabraarsiga subulan wadooyin ayay shaqo uga dhigayaan wadooyinkaasoo yaftaciluuna ay ku samaynayaan tacdiidahaa wadooyinkaas lafaliddooda bilkalaami hadal hadal almacsuuli oo malab la mariyey wahuwa malabkooduna casalun waa malab maqluubun gadaal loo gadiyey فإنهم مبتدعون يوظفون وحي شقاليسينيان أو أي شقاء أغاديغيان للإقتناس أغارسي وحي ينقفك أغار مركو راسيني حيوانك ستورتشوكت حلاشة وصوقر تصرح لصوماها مبتدعون وحي ربان واحد سمي يين الترتيب وصوقر تان أو أي بالعدد وكو صدران وأغارساني المرك حلقات كي تشوغيان مساجد دي فرديان وحويان هوسي ميال شاس مدبا مريق قبانيان لاف كي لقليان meeshaasi ay ku fidnaynayaan soo ma jeedin marka mid fidnoobayaan aan maalin dhexe aan weydiiyo marxaa miyahu bal waran waa adiga fidnoobayda musiibada kugu dhacday saa lagu helay miyahu waxaad ii sheegtaan idhi
wixii ahlu sunnuhu kuu sheegeen hal masalo oo qaldan ma ku aragtay oo hadda markaad fidnowday qoladan ku fidnayda ma ku tusay inkaas yir maya hal masale ma tusin oo aan ku qancay oo yidhaahdeen masaladan ahlu sunnuhu sidan ka qabaan waa qaldan too sidii saxda waad waaga maxay ku tuseen niyo wax ii shideen video ii shideen aad ii kacshay oo dareenkayga bedelayo markaasaan u bogeyn ayagii dhammaan hadaba intaas intaas durus waa ha intaas aan kicday hal masalan hal masalan hada shay waxaan ku jiraa hadaan marka hal masalo oo diinkii lagu sheegay la waayo qaldan diin sax ah haysatay marka sax iyo qalad aan jirin soomaan marka luunsanta soomaan alleele markaan luunsanahay marka waa la isugaarsaa midba maraa lala baxaa soo ma jeedid liliqtinaasi ugaarsi iyo walmukhaatalati gabraarsi mukhaataladu waa maxay qofka ugaarta ugaarta markuu dilana ugaarku kuu istaagi maadaad soo aada waa kaa carara ugaar marka la rabo in la qabto qofku waa isgaabinaa tartiibna waa u socona qajafta xataa shankar yar oodan adigu dareemin ugaarku maqla markaasuu carara marka ugaarka marka loo dhuumanaya la yidhaha mukhaatalada waa gabraarsi socodka tartiib ah xataa qaarka oo aad ugu taquusay qaarka ugaarta loo qabto waxay samaynayaan geedu isku xira isaga dhan geedo qoyan unta soo jaro uu dhammaan korkiisa ku xiraa marka geeduu mooda qofka marka ugaarkuu fiirina ugaarku markuu daaq maago uu geed cunaa waa uu socaa markuu madaxa kor u qaadana waa istaaga marka ugaarku ka carar maxuu isleeyaa waa geed wax meesha ka muuqda tartiibtaas uu soconaa waa dhuumanaa waa foorarsanaa marka uu meel uu wax uga dhufa kara tago uu marka wixii uu ku dhufan rabay ku dhufana hadduu xabad aheed hadday fallaar aheed ad wixii uu wax ku dhufan rabay ugaarkaas la iska qaban maahane marka socodkaas oo tartiibta uu u soconayo oo dhuumashada oo ugu dhowaanayo ugaarka socodkaasaa la yidhaha mukhaatalada marka gabraarsi weyn fa innahum mubtadicadu yuwadifuuna waxay ku shaqaalaysiinayaan liliqtinaasi ugaarsi iyo walmukhaatalati gabraarsi subulan wadooyin wadooyinay shaqo uga dhigayaan wadooyinkaasoo yaftaciluuna ay ku samaynayaan tacdiida wadada la falideed waxaa la yidhahdaa dariiqun mucabadun ay mudallalun wadada marka aad loo falo oo macnaha cagtu ku badato oo wado oo toosay oo baxday ay noqoto waxaa la yidhahdaa dariiq mucabad ah waa mudallal waa wado la falay marka tacdiidka waa wadada la jilcinayo la marayo la bixinayo yaftaciluuna waxay ku samaynayaan tacdiida wadada la falideeda bilkalaami hadal hadal almacsuuli oo la malabeeyey marka bidcada qofka ay rabaan inay ku qanciyaan maahan inay leeyihiin nabil marroona lamana raaco dariiq saxaabana waa kaaga yeeraynaa annagu mubtadicadii aan hadhihi maayaan saas day yidhahdaan dadba ma arkeen moogta waxa weeyaan waxaa la leeyahay anwaara la rabaa qalbigu nuuraa la rabaa waxa weeyaan marka meeshaan anwaaraa taalla khayraa yaalla waxaa layskaga dhiga marka wax oo wanaagsan meesha khayr badanaa yaalla waxaa taalla waxa weyaan quluub noolaatay waxaa la rabaa qalbiga hadda waa qalada qalbiga in la qooyo waxa weeyaan waa sida wax loogu sheegaa marka wixii waa loo qurxina warkiyaa la qurxina zukhraf alqowl wey markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi wahuwa malabkoodu casalun maqluubun malab la dabagadi wey gadaal u akhri casal maxay noqone lasac soo noqone lasac macnaheed waa maxay waa qaniiyo ha qaniiyo weeye abeesaa ku cunayda warna mahaydo adna waxaad mooda malab inaad dhuuqaydo ha waa lasci ha casal marka gadaal u akhri lasci soo maaha lasaca ha lasaca waa qaniine wey bahala qaniine wey qofkii marka wuxuu ku leey war waa malab dabagedisan wuxuu adiga waxaad moodaydaa wax macaan hadalka quruxda badan iyo booyinta iyo waxa weeyaan madaxa la ruxaayo iyo waxa weeyaan xamaasadaasaad waxaad moodaydaa in meesha nuur yaallo laakiin marka dambe sunaa kugu maqan baalaa ku cunay abeesaa ku cuntay maray kusoo ridatay waa kusoo ridani suntii baalka waa kugu maqanta waa ku jirtaa aduna waxaad moodaa malab meesha in lagu cunaayo wahuwa casalun maqluub wey iyo wahuduuli damci ilinta daadashadeeda madaxa la ruxaa ilinaa la daadinaa wahud laguma yaqaano xaqa ilintaadata xaqa waxaa lagu yaqaanaa daliil markii daliilkii ay waafaqdo haddaad ilimayday kadib waa fiicanta laakiin masaladan waa xaq iyo waa baadil qofkaana booyaya laguma garto qofka waxaa dhacda asagoo xaq ku suganna waa booyi kara asagoo baadil ku suganna waa booyi kara marka booyinta adigu daliil ha ka dhigin qofkii ahlu xaqa waa booyi kara oo salafka booyi jireen qaar badan qofkii ahlu baadilina waa booyi kara khawaarijta wax la booyin lamaba aragba soo maa
marka booyinta qaar badan booyinta waa benben qaro waa ka daacad ha qowrita waliba daacad ka ah ma hayn kuwa hadda joogo kala to maartay oo quburiyinta oo qaar kood ben ah wax booyina lama arkay dad la dagi raba oo mara waxa wada dhacday dakor xatro inta habeen isku dhacday ab isku dhacday ha nin soo dhacay xatradu baasho markay baxdo waxa weyn qof waa jidboona ama waa bururaas aad u taqaan ha markaas dhulka isla dhacay isla dhacay marka laba meesha intay dumariya sheer hebel hadhow awliyaana la leeyahay qofka jidbood sheer hebel waa u jeedaa hebel ayaa leh ama dhac ama anuu aan dhac ku laa ilaaha illa allah marka fiir midaan ay u tashay waa been soo ma jeedin kaas waxa dhacday inuu buray daacad ka tah ha riyar riyar hebel ha hebel ayaa leh soo ma jeed ha wariya ama dhac ama aan dhaco uu leeyahay laa ilaaha illa allah ha ha markaas dhulka isku dhufaa hadda wariya hebel waa awriyo wali ilaah al ilaah marka been been waxaas marka waxaas oo kaleeto in lagugu dago sax maan subxaanallah subxaanallah midkaan dhacayna waa iska bururay miskiinka waa iska bururay adigana taa waaba ka liidata waaba beenbo waa iska been marka waxaas in lagugu dago maaha xaqa daliil lagu yaqaan iyo wa huquuli damcati ilinta daalashadeeda iyo wa xusni lbizati baada waa hoos dhiganta waa hey-e wa xusni lbizati hay-ada quruxdeeda qofka waxa weye inta ad laysku qurxiyo quruxdana waa la ogolyahay waa soo marnay laakiin quruxdu daliil maaha qofkiiyo qaldan waa isqurxi kara soo maaha in qofka culummada isqurxiyo oo labis fiican qaato waa soo marnay masalada cumar ibnu khadaab hadalkiis waa soo qaadan laakiin quruxda qofka keligeed ma waxay tusay inuu toosan yahay ma tusayd intaas wey wax lagaga diga qofka inta waxa weyn dhar waaweyn soo qaato waxa weeyaan cimaamad weyn madax ku xirto mid kale garabka saaro isaga dhab cajaa'ib waxaa is leedahay maasha allah waa mid weyno caalim weyn intaas xaq laguma garto qofku waxa weyn isagoo ahlu xaqana labis fiican waa qaadan kara isagoo ahlu baatilana waxa weyn waa qaadan kara soo maaha marka intaas daliil aduu ha ka dhigan daliil ha ka dhigan xaqa daliilaa lagu gartaa iyo wa xusni lbisati hay-ada quruxdeeda iyo waliqraa'i boorin dadka lagu booriyo bilkhayaalaati wax aan waxba ka jirin ismoodsiis ah iyo walidhaashi maan wareerin bilkaraamaati karaamaat lagu maan wareerin dadka sheekha saasuu yeelay hadda kahor saasuu yidhi hadda waxa weyn kahor meeshaas ardagiisoo jooga ayaa sheekha khilaafay markaasuu isla markii wuxuu maqlay wariyaa joog waa lagu jeedaahe maanta ron waxaa la akhrina karaamadaasaa lagu arkay hadda kahor hadda kahor saasaa lagu arkay hadda kahor saasaa la yidhi hadda kahor cada waa soo duulay markaasaa sheekhu yidhi ha cararinina anaa ku aadee geedihii iyo farda iyo wada qori noqday markaas cada uga carareen marka waxaasaa la akhrina maanta waxaas marka waxaas xaq laguma garto daliil laguma garto waxaa iyadoo la omiyay halkaas la maraay biyaha soo daacay marka waxaas waxaas daliil maaha daliil maaha waxaas soo ma jeedi daliil maaha waxaas iyo walidhaashi maan wareerin bilkaraamaati karaamaat laysku maan wareeriyo iyo walaxsid eydii gacma leefleefid waxa weyn safa loogu jira gacantiisa la leefaya wa taqbiili laktaaf iyo garbadhunkoosho garbadhunkooshada marka iyadoo waa soo marnay sheekh maxamed saalix cuthamiin oo leh haddii qofku maruu safar ka yimid iyo saas oo kale ay tahay dhib uma arko wuxuu ku yidhi wamaa waraa'a dalika intaasoo dhan gadaalkeeda maahan waxaan aada u jeedo ilinta la daadinayo khayaalaadka karaamaadka laga sheekayna gacma leefleefidde waxa ka dambeeya wax kale maahan ilaa waxamul bidcati bidcada jankeedii maahan waa jankii bidcada jan ma taqaano gabadhii uurka leheedaa jamatay wax ma maqashay waxamati lxubla adacaama kada gabadhii uurka leheed waxaasay jeclaatay gabadha uurka le markay shay jeclaatay aa layidhaha waxamati lxubla waxama marka waa gabar uur le waxa ay jeclaato waa jacayl nuuc gaara ah marka waa jacayl waxamku laakiin waa jacayl oo dhan maaha gabar uur laha waxaa lalehay ama daabay jeclaatay ama waxay jeclaatay wax cuntaho sidaasa marka taasa waxaa la yidhahdaa waxam marka waa jamatay dhe wamaa waraa'a dalika intaasoo dhan waxa ka dambeeya maahan ilaa waxamu lbidcati bidcada jankeedii maahane iyo wa rahaju lfitnati fitnada boorkeedi rahajuna waa gubeerka wa fitnada boorkeeda waa boor isku qarin waxaan boor isku qarin weey boor isku qarin weey fitnadaasoo yaqriswa uu ku tallaalayo ku beerayo fii fu-aadika qalbigaaga fitnadaasoo yaqriswa uu ku beerayo ku tallaalayo fii fu-aadika qalbigaaga oo wayactamiluka uu kaaga shaqaynayo fii shiraakihi shanaagtiisa ama shabaqiisa
شراكة واحد من شماعك تلقوه قرصة الشرق تلقوه قرصة ولا رأى كبت الصوم كده نوالي كبت الصوم كده نوالي وهو يعتملك وكوكو شقين أيو في شراكي شماعك تيسا فوالله إلهي بان كل عرتي يرشيقه لا يصلحه ومصوب بضو الأعمى قف إن طالع أو إن طلع ومصوب بضو لقيادة العمياني إن طالعي إنه جميل قف أسوى عن أفيري قالوا لي ولي صداهري وي سوكر لما أرق ساسو آجري وحويان شيقي سي مركي وآرتك وها فرده إلالي جري سوحان ما خلصي جري أرداد الدرسي وغيري هذا ما قلت سعلي هذا حرف ميق هذا يرى اللو يمسي حرف أقول نكو حبات قف نقول maxaalu leeyadigana marka fardaha ilaali ama beerta fal darsi aad dhageysan marka aad ardada ka cilmi badanayay waligaa lama cad ha waa been had beerta kaalay farda ilaali cilmi yeesh ha macnaha fardaha dad ilaalaydo in cilmi barata laakiin fardaha kaliya sheekha uu ilaalina saasan cilmi ku xambaara waligaa lama cad nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waa tan iyo saddex sano ma la bari laha hadii farda ilaali lagu helay hadii qof qalbiga hareer midow uga shura nabiga lagu shubila sallallahu alayhi wasallam sadex iyo labaatan sano macallin baray oo malku jibriil soo ma jeed malku jibriil baray saas daradeed nabigu innama alilmu bitta'allum ilmi dariiqa lagu gaara dariiq kale maaha waa in la barto saas uu nabigu sallallahu alayhi wasallam ana waxa leeyahay beerta sheekh loo fari jiraa lagu barto been badan marka waa been ta beerta soo fasad 10 dhageysatay waa gooni mugti kama hadlayn laakiin 10 ka marka la akhra beerta aad hadda ardada ayaa ugu soo celi doona darsiga ku dhageystay ada ka fiicnaana aduu dhageysamayay waa lagu shuba waa been waa ilaahi in looga cabso dadka la qiyaanina la raw la yasluhu al-a'ma in dala uma subala liqiyadati al-umyar in dala yal inuu hoggaamiyo iyo weeshati mahmiyo in dala inuu yiraahdo kana ana dariiqayna tusaaye in dala yal kale god isku la dhacay ka waran in dala hadduu yiraahdo marka dad in dala aan inuu hoggaamiyo soo kaasi darna marka qof bid uula asaga in dhoola qalbigiisa madoobaaday sunnadii nabigu ka indhala yahay adiga marka hadhihin dariiqa jannada itus intaas ay warkooda asaga ka indhala dariiqa jannada hadhihin marka dib male xogaayan ka faa'iideysaa xabad ku tarima wa amma al akhdhu in wax laga qaato an ulamaa'i sunna ulamaa'i sunnada in wax laga qaato miya fal aqil asala malab ka leef wala tisal qofna weydi taas waa malab malab daadaa daarata malab leef kara miya leeyra ha geed idlaha aragtay malab ka daadana ee malab laba weydii waa la qaata soomaa culimada sunnada waa inaad ka qaadata marka waxa weey culimada bidcada iska ilaaline qofka kun shiiq xataa waa yara kara caalim sunni adiga labadii shardiyad ku dhigi al ilmu wal amana qofkii labada sifara cilmigaaga ka qaado qof amana leh oo diintiisa ka run sheegaya aqoonna u leh dariiqi xaqa magaad aragto ka faa'iideyso qofna weydiintaas وفقك الله إلهي هكوا وافج إلهي هكوا وافجيو لرشدك أديك الوهنون تادا لتنهر سئات وعبتو من ميراث النبوة ما في النمضة دحل كده سئات وعبتو صافيا حال وصافية دحل كاسو وإلا حدان سيداس ليلين وأهل السنة ميري تشوغن بو علمي لغا قاتو وحاد ضلال أهل السنة إلا كالقوقوبو qashiq wal baba koox ardaho yar inta meel ku xareysto inta kale uga digo oo yiraahdo waxaad aniga ahayn waa mubtadi'o iska ilaali kaas ka carab kaasna ka carab kaas waa kooxaysi iyo urufaysiga shariicada weey mubtadi'o iyo ahlus sunna isku mid laga dhigana waa dariiq shaydaan maxaa sawaabkii mubtadi' meeshaad ku aragta ka carab ahlus sunna meeshaad ku aragta malab weey ka qaado sidaas weey dariiqa xaqqa dadkuna waa sadbi qof waxa weyn wuxuu rabaa walaha iyo baruhuba inuu baabo sunnada iyo bidcada isku mid laga dhigo oo la yiraahdo mar qof kale oo xaq raayo ka akhris waa dariiq ibir waa dalal qofna wuxuu rabaa sunni iyo bidci isku si uga dibo asaga un rabitaankiisa qofka waafaqa ahlu xaqi qof alla qofkii asaga siduu rabay aan ahayn wuxuu leeyahay mubtadic way ka carar maftuun waaye ka carar ahlu dalaal way ka carar ahlu shar waaye sunni iyo bidci isku si uga diga bal sheekh maxamed saalix uthaymiin mar hore waa baraarujin wuxuu sheegay markay sidaas oo kale u fidloobo qofku xataa mubtadicada ka hadli maa ahlu sunnah bisu ka hadlo isla halka sharxaan ku soo mar inaad dalaatayn kale maaqa ahlu bidci kamidiisa dhan buu iska dayna wuxuu seefta u sitay ahlu sunnah soo ma jeedin kaasuna waa mid shareed ma garad waa mid shareed cadow wax ka qaban maa laakiin sunnadu seef ku yahay wuxuu seefta u sitaa waa xaq maxay tahay xaqii أهل البدع كفقوا أهل السنة وملب دقائي كباف ليش أتكو أركت
قف كستو سنيه عالم أو علم على السنان عليه مش هتكو أرتو ولا شو سو دويسو شعلو قرب استاك كقاضو وفائدة سداسك سوابكي وإلا إن لم يفعل ذلك هدان ساس لسمينين فليبكي هؤبوي على الدين دينك من قفكي كان هذا باكير من دينك أبوي له دين تو مصيبة كل عدي قفكي اللي وككيري لهيد مرحبا طريقة سلمرين وإبوبوية دين تو مصيبة لبكي كل عدي مسلمين طايدة دين كي يفتنا دو كجح هدي أهل البدع أهل السنة اسكم مد نغدين أولا قوة قادان أيو أما سأهل البدع أهل السنة اسكم مد نغدين أولا قوة ديجا أيو ومصيبة marka hadaan sidaas arinta loo kala saarayn diinkii musiiba timid dadkaasna diintooda musiibadu ku dhacdo haa diinka xaggooda fitnadu uga dhacdo dadka noocaas marka qofkii diinka murgilaya ka murgowo wama ki dhakartuhu laka aan ku soo sheegay sheekhu yiri huwa arinkaasu fi xaalad saati wa xaalada wasiixanshada iyo wal ikhtiyaar doorashada arintan aan ku soo sheegay oo dadka saas la iska kala shaandhayna waa marka aad heli karto diinteeda xalaqaad aad ka barato عالم سني يهتي لي كرتو أو دينتي أتك قادتو أو ساس لوك لدوه كرو تاس وامر كاس مركم كلية أما إن كنت عدد كسران تايفي دراسة نظامية دراسة نظامية جامعة دي معاهدي عدد كسران تاي لا قيارة وح قيارة لك كوما سرنان جامعة دان معاد كان أيها أساتذة دو دورتا مدول بشهادة دي سيكون قيمية مدول بنات وقرية adiga qiyaar mar hid waxaana jira wadamo badan oo muslimiinta kamid ah oo meel diin laga bartaabaysan jiray ilaa macaahida jaamacada maane oo bataatan ba aan xalaqad laga oqoon qofkii yiraahdo qof wadankaas oo kale jaamacad digama macneedu waxa weyn wax diina barama hoola mid noqona haduu qofkii yiraahdo waana akthar kama inta wadamada muslimiinta inta ugu badan baasaa xalaqad laga ma helo sida badan sawmeedid qiyaar mar hid marka waa ku qasbantay soomaa ama waxa dhacda xalaqadki wal heli kara لكن ورقده وحلو شرطينا بعد عدد الدين كاينا راه كيضل ما اقول ان امضي انفعده او امضي واحترته او شهاده ده ميسر شهاده ما ليست كفر امضي الاولي مركه شهاده دي واخ كاغه خري واد وباحت سو ماها مركاس هدا تيرادو مبتدع جامعه كان كجرا وا كعرارا ادغونا واخ قبد كي دمت كعراري سو ماها مركا وحبرت اي وقدي وخي دمت كعراري مر هدا قيار لهين فاحد ارك دكتور ومن مبتدع هرت اقونس مبتدع maadada uu kuulay waa inaad taqaan ama aqiidaha dhigo ama luqaha dhigo mubtadi'an ustaadkan mubtadi'a oo jaamacad ama macadka wax ka dhiga waa inaad horta aqoonsataa koo laasim ku tahay markaad aqoonsato ilaahay horta ka magan gal iska soo aadeen markaad soo socoto ilaahay bari ilaahay shartiisa inuu ka ilaaliyo ilaahay inuu fidnadiisa ka ilaaliyo adoo ilaahay bariyay soo fariiso dhigayso wixii imtixaan laga raba wii imtixaan laga rabaa oo wii dadka dhageysanay waxad ku jawaabto male warqabaadna meesha u fadhida wax ka qorqoro wax dhageyso marka tahriifka aragtana labaad mid inaad leedahay cilmi iyo karti aad ku jawaabto iyo inaad tahay qof iska daalib bilow ah cilmi haddaad leedahay barta fasalka wixiisa weyna ugu jawaabtaa sharaxu inuu kugu sheegay Cuthaymiin halka weynad uga jawaabta oo tiraada xafidnayn ummadda ardadana xafidnayn ustaad maahan sidaas arrintu sidaasay sanu ahayn ودليلو كذا شو هذه سألك جوابتو عاد أقر جرتو دينك على وأنا واجب يكوت من رأى منكم منكرم فليقيه بيدي فإن لم يصدق فبلسان قعدت ما أودي له أدوب أمد تريد كم عدد أستاذ كم يذكر عيرك تفصل وامايا لكن عرف كذا أود حتى هذا أودنا إليه كوع في ما تذكرت ما أودي له أقان أمري أقان مري يتقف سكب لواطعي حتى هذا شو حضر مع هذا إنه بعد الكسنت أدوسي شرحه ku qancay ardada oo aad noqoto qof baadilki u gargaaray xaqiina hoojiye markaas culumada aqoonta u leh baadilkiis inta soo calaamadeey soo qorqortay ama soo duubtay haddii awoodo waa inaad keenta oo culumada u sheegta aad isleedahay waa ka jawaab kana tirada ustaadkaas oo jaamacadda Soomaaliga ka ayaa darsigan dhigay waana karsado duuban khalas marka idii loo ah markaas ka jawaabto marka saasa loo kala qaada saas u sheegay sharax dad marka shartiisana ilaahay ka maanga فهذا كان دكتور منهم مبتدعا عن علي استعادتي أبو كما كان قلي من شر شرتي سا هل كاس نسقوين كقبل وحاكو قرن أبو كما كان قلي شرتي سا لفت دارادا كوشرا هاي بل يقضتي براروك سنين وهنا تقف براروك سنتا هل كاس أحرا كما كان نسقوين كقبل
مع الاستعادة أبيكو كما كان قال من شر شرتي سبيل يقضت برارو سنان من دسائسه وحيالها وكو قرينيه وبدعوينك أتكو برارو سنتهي على حد قولهم هذا الكي راهدين عربتو اجني الثمارة مراها قرو وألقي الخشبة في النار قريقا نضفك اسكاكتو حدي أدارت اللان تمير اي كالالادو قريا كوچيري وكتك صح ما نبت مراها تكاقراني قريقا نضفك اسكاكشيري مبتدع مركا وحيثة ايدالي هاتوا كاقاداني بدعدي سيد دسائست وكوري حقلين ايانا اسكاكتو ريا قشنك مركز سلاس يال مركز مركز انت عسى كم غنو صوينك قبل باليغضط من دسائس على حد قولهم اجني الثمارة وألقي الخشبة في النار ولا تتقاقل هكا هوجن وهكا قادر عن الضلب وحبر الشبة مركز او هالطيبة مثلا وحبر الشكل ووضن كبتشوت ومعاهد يتشام عضو بعد ان بران اقومت ارمت كقادر اما سور قد يكا غحرا او اذا وحبرا اذا دينك دعوه دعوه قبكر دادا هيلين هكا عرارينه iska ilaaliyo shartiisa ka digtoono wuxuu yiri shiiqo faaxsha waxan ba ka baqa an yakuun inuu noqdo haada takhadul kan min atwali ararid yawm zahfi maal muslim ya gal dagaalamaya arid il arid ha asaf al mubiqat fadwadi wax laagin jirtay kamideed maanta muslim ya gal dagaalan in la araro hadii meeshi aan taaliim kale ka jirin oo taaliimta dhaw diinta laga bartaa ay tahay macaahid ee jaamacada waad ka arabto tiray mubtada weeye waxna ka barama mid sunniyana ma heli karto aadbi ama se waxa wayan daacwadaadi iyo tacliimti aad bixinahayd warqada ku xiran warqadiina meel kale kama yeelo ma had sunniyo ma jiro du ma had sunniyo jiro mid mubtada aan wax ka qaada ma banaan jaamacad ahlu sunnada jirto jaamacad ahlu bidac ma banaan xaalad daruura laga hadlo daruurana waxay timaadaa waa in la waayo dariiq banaan daruura sideede laba shardi ay leedahay waa in la waayo waxaan xaraamta maahan wax kale xalaal ayuu jaamacad sunniya ma cad sunniya jiro ma banaana albidacna ag fariiso shardiga labaadna waa in lagu gaarayo dantii la rabo ha labada shardi weey marka hadaysan jirin ma cad sunniya iyo jaamacad sunniya meel kale diin ka baatay san jirin ama waa la helay meel diin laga bartay waxaan la helaynin een asbaarti daacwadaad aad hadhow ku gudbilaheedaad aan helaynin markaas baad ka qararto يوم الزحفي قف عرري إن تصوغ شام بك بقى يهوي دنوبتي ووينات كل بعد فاقش وحان كبقى أن يكون إنو كمين نقود هذا تخاذ الكاس من التولي عرر يوم الزحفي العرر فما عليك كوركا غم ماهانين إلا أن تتبين إن تعدي ستماهاني أمر مبتدع أرين كيس وتتقي أدسك إلى لدو شره شرتيس وتكشيف أد في دوسيتر وأستر كيس بناك وإن تصوغ لكتو بتعديس وحاو شرحايو oo tirado hadalkaas uu sheegay bidcu usuusha ahlu sunnah khilaafsan yahay daliilna sidaas uu ah ardada aad uga digto balaayadiisa banaanka soo dhigto saas laga raba wa minan mutafi masaailka qariibka waxaa kamida mutaf asalka madful ibdi laga kala kikisha la fiifo saata loo qabto tinta la gooyo tintaas marka waa yarta kadib waxyaalaha yar yar oo dhama la yiraahdo mutaf sida masaail al-latifa masaailka oo aad u daqiiqa oo qarsoon oo kale متفالرة هذا مسألة وحلولة كذا قليلة نادرة ومن النطف مسائل كاللطيف كوحا كمدا الظريفة إلا كألي هي حوالا حكمة دالة ومن النطف مسائل كاللطيفة وقرصان وحا كمدا الظريفة إلا كألي هي أن أبا عبد الرحمن المقري حدث وحي حديث كوريي عن مقرئ عن مرجئ حدث وحي حديث كوريي عن مرجئ من مرجئ ومبتدع ساس وشي وحي يري انت مركو واخ كوري يري وكان مرجئ الوي مرجئ اها مركاس قال لي روح حاض واخ اوغه وري هدو مرجئ اها كا مرجئ دو اها حاض واخ اوغه وري فقيل الله وحا لو يري لما تحدثهم حد حديث كوغه ورينه عن مرجئ فقال وحي ابيعكم اللحمه هيلب كان ان كغا غدا بالعظام لفا هذا فيري hilib iyo laf ku dhex jirta hadii qofku ku soo taago maxabu ka hadlay lafta uu jeeda la qimeeyo iska tuure hilibkaagana waa ka noolaanay soomaa qofkii wax saxa ku sheegay dhibaatadii ku jirtayna ku cadeeyay ee dhibaatadii iska tuure ninka ku kadsoomay xadiiskiina waa qaaday faa'iidadiina waa qaadanay sida hilibkiina la cunaa laftana loo tuura marka wuxuu u sheegay uu leeyahay wakaan murja wuxuu yiri inaad aan asaga hadhow akhdaadi saqaadan hadduu ku yira shiiqaas asaasi intaasna ku gaabsado hadda wax walba waa ka qaaday waxa la waa shiiqi laga sheegi jiray cilmi
لكن هذا مسألة فإذا أنا وقعت ضعف من السجن شرتيس واتسك إلى علينا فالمقرئ يرشيقه مقرئ رحمه الله وعبد الرحمن المقرئ حدث حديث كواوريه بلا قرار السجن ذاتك كريم ولا جهالة جهالة عن جهالة عن ومعناها ذاتك كما جاهل أها طافك وحكى الصوحر أو ما قرن ذاتك ذاتك وما أوسان قرن إذ إلا الوحي تبين واحد فقال وعير وكان مرجئا وعير وحونا أهان كاس مرجئا هلا أقادو وما كي صدرته لك عن كوقري هنا هل كان هو من قواعد معتقدك عقيدة هذا قواعد كدوي عقيدة دي أهل السنة والجماعة قواعد كدوي وما كي صدرته عن كوقري لك هنا هل كان كوقري هو من قواعد معتقدك عقيدة دي قواعد كودي أساس كودي وي عقيدة أهل السنة والجماعة أهل السنة والجماعة عقيدة دي ومن وحا كمير عقيدة أهل السنة والجماعة ما كي في العقيدة السلفية عقيدة السلفية كاكوسوغان أهل الشيخ الإسلام أسوغنابي شيخ الإسلام أبي عثمان إسماعيل بن عبد الرحمن الصابوني أي مدى الشافعية كاميرها المتوفى سنة 449 الهجرية كون سنة كارو دنطي شيخ قاسم قال وحر الشيخ قاسم ما هن ابن تيمية وابي عثمان اسماعيل بن عبد الرحمن والسابوني وأئمة الشافعية كم يتكع كتابك قيمها بين عقيدة السلف وأصحاب الحديث إسكالها هو قال وحر رحمه الله أسوأ أهل السنة الترمامة ويبقي دون وأعرودان أهل السنة أهل البدع البدع وأعرودان الذين أهل البدع أحدثوا كصادر في الدين دينك ما ليس منه وحن كم يدهين وأعرودان قف كسط المسلمين واجب يكون طاي إنه أعرض أو النبع هذا واجب يكون طاي ولا يحبونهم مجع العذاب مركا هديب أي طاي بالعذر مكفرة وقال لما إيجارة إذا سيدا ميد لبريو أو كلاقي واحد لمدك إيو صحابة أكثر كذي وقال إلي رسيدا رافضة أو كلاقي وإن لنبع هذا وحج عيلا أن لهي لكن هديسا بالعذر مكفرة أحين أو إسم تكفيرين قارسي سنين يوالون ويعدون شرحنا من هو شيخ محمد صالح الثيمين وحويوان الله تعلانا ولا نرمعانا بدعه اذا ورقت ولا نرمعانا قفك كسي فيسنا وحالا نرمعانا بقدر بدعه يلا نرمعانا لكن مسلم ما مدام اي سوغانتا قالوا كلمه نوع مصراه له تعالى او قالت او دوي وا اسلام لماذا مرك يوالون ويعدون شيخ الاسلام تيمين وسلام اسعد وشيخ شرحنا وين كوغو تالا شيخ محمد صالح الثيمين مركا ويبغضون ويعرجرن اهل البدع الذين كواصوا احدثوا كصادر في الدين دينك ما ليس من وحان كمدهين ولا يحبون ما يسنجلين ولا يسحبون لنا صاحب جرين مركا حدي ادقف كان سلاده دعوه او يير ان لا سخصوتو او ييرتو دينك او عدايدو حق او شيغتو شوبله كفيدو انتاس وا كلا سوكرتا انتاس انا صحبه لا ديده ما حداد كقوسطو دارقتي وسن سو ودين واجب وين اتشخت ان اسكا ودا تما ولا يسحبونهم لما صاحب جرين ولا يسمعون كلام من هذا الكود ما دغيس جرين تانا كل ودا قيده يا شرحه كل المسائل كان قيد وباهين العثيمين لا سيرو كلاتو هذا الكود مركان لا دغيس وا دان مصلحه كو جرين هداي مصلحه كو جيرتو ولا دغيسنا او مصلحه كو جيرتا وا ما حي الا ردي على ربا ما ان واخ لا فايديسنا مركا ربتو ان اد ردido وين اد كتبتود عقيدو وين هذا الكود دغيسته ما حيالي دق علماء اهل السنه حتى كهدلي او يرساسي امسين ساسي امسين حتى هذا الكسكريه سو قادته هدو كو ردido وحا دحي كرتا دك كهدلي قبل كود اني قلوبي كو سميه وانا سو مرني شلي اهل السنه والجماعه فيهم العلم والعدل والرحمه صدح على الصفه اللي يقان اهل السنه والجماعه علم او مسال والحقيقه اللي لدو استاوي هي عداله oon dadka lagu xadgudbin iyo naxariis waxa kugu furna marka koow inaad quluu la timaado oo ka been sheegto iftiraaguna dariiqa ahlus sunnah hal kelimad loogu ma been sheegi karo ahl bid'ah ma banaar ha sida dadka aan loogu been sheegi karin hadhow bal waxa dhici karta inaad u noqoto hazimo inaad sunnadi ku noqoto jabin oo maxaa hazima qof sunnad difaac iska dhige ahl bid'ahan ka la tiri waxa ay qabaan waxaasna waa qabaan waxaasna waa qabaan ta soo istaagan yiraa ma qabno kutubtaydana kuma taalo من امسني واخو انا قال كتبتي دي ككان شيخ هبل اي كشف شيخ هبل وايدنك ها وانا مفترق بينو نغا شيخ انت اسا كو فهم كور هزيمه او كانت مركه السنه لكن مركه كتبتوده اقريده
oo aad dhageysato hadalkooda oo tira waakan kitaabkan ku qoray hadalkaan waakan kitaabku maleedin ha waa kitaabkay waak sayu ku qoray ama se waatan aan jaladan hebel idinka ma yeeshiiqina waakan halkaan ku duu qowr cadwe ha marka marka qofka culumada oo ka jawaabay qofka dhageysay adoo iska caami waxa sheegi karin da iska dhageysato qulubtaada fidmaynay marka marka la dhageysana waa marka maslaxa ku jirin ولا يجالسونهم لا فريسة مايان ولا ما فريسة نهل سنوه ولا يجادلون كلمات دوضان في دير دينك ولا يناظرون لما مناظرون تاسنا وامر كان مصلحة يدون كتشرين قفك حدين مصلحة دوك انت وانا بيئي تشرتي سلفكو ايغو لما مناظرون ان مبتدعاء وامر كان ارنتو تكيمتو باهدو كيمتو ولا لما مناظرون لكن شروط ايلا وحا شرد اقفك اهل سنوه متلا inu aqoon rasmi u leeyo oo xujada oogi karo shubhadana ka jawaabi karo waxa shardi ah inuu leeyahay dekaa aqoon kastu leeyahay haddu san qof dekii ahayn oo durbaba jawaabta heli kara ma aha inuu doodo waxa jira qof aqoon badan laakiin aan durba mar dambu soo naax mar dambe lagu gusin ma soo ma jeedid aqal badan iyo cilmi badan inuu leeyahay iyo dekaa badan sad waxa kale oo shardi ah meesh inuu amaan oo amniga la sugayo la fawday kari hadii la fawdaynayo maya hazima ee sunnada ku noqotaa dhacad waana dhacdayba gobolada Soomaaliya gobol kamid ah aan in sheekhu iga sheekay qoloyinka quburinta xabaala caabudka quburaha caabuda ah waxa yiraahdeen in miyadna la doodi kartaan hadda in sheekhu qadir la tuugi karo sheekh Cali Maye la bari karo anaga keenayna sheekhu way soo yara kare ma ka jawaabi kartaa marka asaan ila ha kasiira makarofan maalka laga keenay anaga keenaynaan idii ahlu sunnaha waana bari iyo barqadi yiraahdeen ما وحلا قرقرية يلمينا بنا يسوق كان كان وحول البرقاد يوم مضي تلا إعلانش مالك يوم مضي سكعتي بنا مركل يسوي من مكروف النادي عن ركيب ماي كثير هي أنا جهر مرة يجي هذيل وأنا سير صحة إني هر مرة صارت أعطاء أنت هذا شو أي كاد ده مرة وحي شرط ودي شيء جاي أنا حلو كنا صار سوق صار دمان شرط ودي أدعى كنت دمبيد وعند رامين تلا دعي يستو بعد الكود يوم مضي اللي قدوي ولا قد شوي أنا جهر مرة إني سانري هر مرة وسيدي في عناد به markaas ay wuxuu leeyahay wax Allah wixii been iyo shar iyo iftiraa ishii karaan ay iska sheegeen meeshaas waxa weeyaan man kan wahaabiya leeyda waxay ka soo jeedaan ilaa maxamed abdullah maxay abdullah habart ayaydiis yahuudi ahayd aan qaray waxay ku jeexay jirtay meeshaas marka dadkan anaga naqaan maxay abdullah meeshaas uu naag ku kufsaday ibn taymiyyah ilaa raasna iblis ayaa culuma u ah saasuna dhii jiray waxa weeyaan nabiga kaftayda ka fiican dhii jiray wuxuu leeyahay ay tamaayeen oo ay tamaayeen oo ay tamaayeen markaas leena waa qorana bal hadde beentaan aad maanta umada u cadeeyaan dhamaatay ay raadin wareed dad weyro waxaan imi sheegnay marad meeyin markaas ay raadin marad wey waxaad noo sheegtay markaas ina malab sunna laga daba mari kara markaas ay raadin waa wax aamadi meesha iska qayliyeeda markaas ina maya sun laga daba mari karo markaas ay raadin hadde wahaabiyah dad dhageysataan waa sun waxa la rabaa qof kasta waxa la karaa macaamadiina kamid ah wehaabi meel taagan inta u dhawaado uf inuu ila kana tago meeshaan saas lagu kala tago arintu waa soo dhamaad wuxuu yiri meesha ma taag taagan aad mid u bid wax reer badanta ku soo gistaago uu leeyahay uf taas iska tago falka tariyadu ha saas aan lagu kala tago khalas marka yaa loo shaqeey shirkiga iyo bidcada yaa loo shaqeey xalqab meesha waa in ammaan ka jiro oo aan qofna u san qasi karin oo hadalka markay yiraahdeen aysan dhaqaaqi karin oo cid amniga sugeyd ay jirto hadii kaleeto wax aad qabatay lama arko meel oo weliga cabsi laguma doodo adoon eel u ahayna lama doodo shuruuday kamid marka munaadarada hadday keento maslaxadu waa la doonaya wajaadilun billatii hiya axsan udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilun billatii hiya axsan marka waa lala doodaya laakiin waa shuruud ay leedahay way yarawna waxay aaminsan ahlu sunnuhu sawna aadaanihim dhagahooda inay ka ilaaliyaan can samaaci abaadiilihim abaadiishooda maqalkeeda dhagahooda inay ka ilaashadaan abaadiishooda inay maqlaan allatii abaadiisha idaa marat markay soo marto bil aadaani dhagaha wa qarat ay ku sugnaato fil quluubi qalbiyaalka barat quluubta dhibayda dad badan waxa weyn iyagu iska cardaa ayleen maya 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 aniga ima baadiyay karaan anugu aqaanaahe ima dagi karaan hadhowna saasuu ku tegay iska daa adige ragoo weyn ala daga soo ma jeedid bukhaari ruwaadiisa waxaa ka mid ah xadiisa bukhaari saxiix bukhaariga oo ruwaadu wax ka wariyay ka mid ah cimraan ibn xidaan
عمران بن حدان وارنما وإمام الخوارج في عصره إمام كي خوارج سويت كذي نحن خارج يكون نقدر نكاس وانك أمانة علي بن عبد الله منك دلي عبد الرحمن بن ملك منك أمانة يقول أوير يا ضربة من تقي ما أراد بها إلا اللي يبلغ من ذي العرش خدوان منك يروي ها وانك علي بن عبد الله دلي أمانة منك أسوي منك أسوي من سني محدث كبر خوارج وجوس وركتشو وخوارج سوير وصوت دبالة صنعا من كوس دبالة وركتشو أيها الأخوة دبالة شق خارجين ما دي مكاسو شيخ الخوارج نقول سو متشيدي أبو ذر الهروي كان من أئمة المحدثين وكمدا محدث من كبار المحدثين وكمدا هو هذا صحيح البخاري وكمدا أرد جدا القدنوي ما علم ما كمدا خير الدار القدن قالوا لا تشوجا ووحو أماني إنك نبي تشري أبو بكر الباقلان إمام الأشاعرة في عصرها إمام الأشاعرة في زمانه من كاسو أماني دار القدن مركو أمانا كتبت دعيه خوغاد بدعي الشاعر هذا بلغ تري مقرب وطني كوفافيه ابو وحوي ابو ذر الهروي ها الشاعر مقرب ولا اسكاكي وضم بن وبدعي وانا كده محدث كان وانا صاميمتي وكو ساموباي كليا امانتي درغودي سوماتيدي وكدب نيكي كدبا دح كاسو كقاط خوغا مسائل مركا كوار ادور هلكا جوقته امام احمد وتيجي هبل ادي كما سو نكون هبل ادي كما سو نكون هبل ادي كما سو نكون مركز أمانة وحويان قف الكلام ومركز لمريو الكلام اللغة كل ما أفاد انتاس اندريني كريم بدعادة كجيرتة كالية أقولي ما يعني قال لي ما تضيق كانوا عقيدة واقعا ها مسكين مسكين وعرين قد ترأى سبحان الله مركز ويبني بيسا وحي آمي سنة مركز بقوه إني كإلى شدان بدعادة ويرون وحي آمي سنة صور آدم بقوه إني كإلى شدان عن سماع أباطيرهم أباطيشو ذا مقال كيدا الله تي أباطيشا إذا مرت مركي مرتو بالآذان دقاها وقرد يكسوناط في القلوب بقلوبتا ضرت لبيضا وجرت أسو جيدا إليها قلوبتا من الوساوس وسواسيال والخطرات حلا قلوبتا كل معا الفاسدة أو فاسدك ما شيء أسو جيدا جرت أسو جيدا وفيه حرم كاس وأهل بدعين لقد فقادة أنزل الله الله وكسو دجي عز وجل قوله وإذا رأيت مركا دركتو الذين ضدك يخدون بحجره ضبالنا في آياتنا آياتنا فأعرض عنهم كتشيسو حتى يخدوا إلى بحجلان في حديث غيره هذا القرآن غير كيس إلى بحجلان مركا ليرادو وفيه أنزل الله حكم كان على آيات من كسو دجي لما معنى إلاد مقدمة أو تفسير كوكوشي على شيخ الإسلام ابن تيمية مقدمة التفسير مقدمة في أصول التفسير وكل شيء قال لما معنى إليه سبب نسول كاسد عنها ومعنى إيوه آيات معنى هذا حكم كان نسوق له كاسد عنها هذا الولد شيء آيات معنى هذا سوق له قال هذا إلهي كتاب كسام قرآن كأيه وكل الليلة يقعي عيارة وحرمها أكفر السنة الآيات وكذلك البدعون وحي تحريفين الكلام كأن لأيهون شركي ودف ورباين وقلالي شركي وحويان وشرحة مركز آيات وسوقاتنا سو آيات دي التحريفين ما سو آيات دي لغو عيارين ما سيد أكفر السنة ساسين علماء المسلمين تقول دير شكير وحويان إمامكي وحويان محدثين تا عقيدة أهل السنة فطولة وقيمها بضان الله هو إمامك أيضا هذا قدر شنة أبي عثمان إسماعيل بن عبد الرحمن الصابوني ابن الجرير الطبري لبتكيسة سورة النساء آيات قدر شنة ولي آيات دين الشهيد البدعين على الله فريسة إمام القردوبي صدوك على سورة الأنعام فير مركا آيات معنى هذه الحكم كسوء قلوي ما هنسى بنسول إيه هذا والله سبحانه وتعالى علم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.